amarro culuus oo lagu cunay qabtaynayo marsada berbera iyo Soomaaliland ayay soo saartay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud toddobaadadii ugu dambeysay ayaana waxa ay qaaday weeraro dhinaca ganacsiga iyo duulimaadka rayidka kuwaas oo aan meel laba dhaafayn Xasan Sheikh Maxamuudna waxa uu weerar afka ah ku qaaday mar kale dawladda Itoobiya isagoo sheegay inaanay aqoonsanayn Hargeysa iyo Muqdisho ayaa waxa caadanaysa maalinimo maalinta ay ka dambayso inay itiraaf ka wada doonayaan Addis Ababa. Amarrada culuus ee ay Soomaaliya duldhigayso duulimaadyada rayidka ah ganacsiga iyo dekedaha. Kuwaas oo aan guud ahaanba Soomaaliland ka shaqeynayni maxay ka bedeli doonaan ujeeddo noocyeeya ayayse ka leedahay. Warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Soomaaliya ayaa marsada berbera oo muddooyinkii ugu dambeeyay koboc dhaqaale sameeyayse geeskana kaalin hore kaga jirtay ku soo rogtay xayiraado iyo amarro culus oo ay dul dhigtay maraakiibta halkaas sida joogtada u soo gala ee u shaqeeya ganacsatada Soomaaliland iyo dawladaha ay u shaqeyso dekedaniye ee Afrikaanka ah waxaana lagu amray dhamaanba maraakiibta halkaas soo gala inaanay isticmaali karin wax astaanta Soomaaliland ay ka muuqato ama se muujinaya wadanka ay dekedisa soo galeen inuu Soomaaliland yahay waxaana ay halkaas ka doonayaan Soomaaliya warka qoraalka ah ay soo saartay wasaaradda dekedaha ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa lagu sheegay in amarada tan ay u hoggaansamaan shaqaalaha iyo maamulka dekedaha ee wadanka Soomaaliya waxaan aanu tan uga jeednaa bay ilaahdeen ilaalinta badda iyo dhulka waxa ay ugu yeereen Soomaaliya iyadoo ay ka soo xidmeen albaabadii kale ee ay garaaciyeen ee ay ku cunay qabtaynayeen Soomaaliland hadii ay tahay tii ganacsiga iyo tii duulimaadka rayidka aba haatan waxa ay iyadana ku dareen marsada berbera iyo dhammaan badkedaha Soomaaliland Hukuumadda madaxweyne Biixi ayaa hore u sheegtay inay waraaqahaasi ku kooban yihiin magaalada Muqdisho oo aanay waxba ka bedeli karin ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Soomaaliland. Shirkad kasta iyo hay'ad kasta oo ugu hoggaansantaana ay ku xadgudubtay qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo go'aanka shacabku ay qaateen 1919. Amarada haatan marsada berbera Xuseeya ayaan ahayn kuwa wax saameyn ku yeelan doona. ganacsiga iyo maraakiibta halkaasii isticmaala marka hore bana meel aad maamusho oo ka arimiso ayaa amarradaadu ay ka shaqeynaya hase yeeshee maamulka dekedda berbera ayaan hoos tagin xukuumadda magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay ee waxa uu si rasmi ah u hoos tagaa laga magacaabaa doortay oo dirtay dadka reer Soomaaliland iyo xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Soomaaliland shirkadaha ganacsiga ayaan bedelin ilaa iyo haatan Soomaaliland sidoo kale na diyaaradaha Ethiopian Airways iyo Falay Dubai oo ay Soomaaliland u qabatay muddo 22 cisha ah inay khaladkaasi ku saxaan ayaa ilaa iyo haatan muddadii lagu guda jiray waxaana la filayaa marka 22 ka maalmood ama 37 ay dhamaato inay bedeli doonaan oo si rasmi ah ugu soo celin doonaan mareegahooda Soomaaliland iyo calankeedii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuudna waxa uu weerar afka ah marka ay ku qaaday Wadanka Itoobiya kaasi oo uu sheegay inaanu aqoonsanayn Soomaaliya. Hadalka siyaasiyiinta madaxda Muqdisho ayaa noqday arrin lagu maadeysto oo ay dadka caalamku si weyn u hadalhayaan. Wadanku 1960-kii qaatay madaxbanaanida oo haatan mid deriskiisa ka duunaya aqoonsi. Muqdisho oo aqoonsigeedii iyo kii Hargeysaba isku darsatay ayaa haatanna ka yaboohinaysa wadamada deriska aqoonsi caalami ah. waxa uu hadalkiisa ku guntay inaanay bad iyo dhul Itoobiya ka helaynin Soomaaliya iyadoo uu hore ugu soo celceliyay madaxweynaha maamulka magaalada Muqdisho marar badan dawladda Itoobiya inaanay bad iyo dhul toona siinay waxa si ay kula gorgortamayeen wada hadalkii Turkiga inay deked siinayaan ku taala biyaha Hindiya oo ay Soomaaliland teeda kaga maarmayaan weeraha Xasan Sheikh Maxamuud ayaa Addis Ababa iyo Hargeysa ka noqonaya hadal meel waayay